Halkan waxaa waaye kan taleefanada oo markii la sameynayo oo la shidanayo, waa shidanaynaa. Kanna waxaa waaye biinsada oo taleefanada lagu furfuray, yacni boolka looga furfurayaa. Kanna waxaa waaye aashitada taleefanada, yacni wasaqdaa looga bixiyaa, taleefanka lagu buufinayaa oo wasaqdii waxaasoo nadiifinaa. Kanna waxa weeyaan alxanka waaye oo taleefanada lagu alxamayo. Taleefkaasna soo qabo. Taleefkaana hadda hawshiisa bilaabaynaa. Waa ku dhawaad 20 gabdhood waxaa la baraa qaabka loo farsameeyo taleefanada gacanta iyo kuwa ciladooba. Intaba waxa ay sameeyaan qaab farsamo oo tijaabo ah iyagoo kala dhigdhiga taleefanada markaasi ay gacanta ku hayaan. Hadda waxaa bilaabaynaa hufurki waaye oo taleefanada wasaqda looga bixin lahaa. Gabdhahani ayaa u soo bareeray inay bartaan farsamada taleefanada gacanta si markaasi noloshooda ay ugu daboolaan baahiyaha soo wajaha iyagoo ka faa'iideysanaya fursadaha ay siisa macadka dhaqaalaha bulshada oo ku yaala magaalada Muqdisho. Najax Mowlid Xuubey waxa ay ka mid tahay gabdhaha barta farsamada taleefanada. Waxa ay sharaxaad ka bixinaysaa sida casharada moobeelada loo siiyo iyo waxa ay ka fahansan tahay inta barashadiisa ay ku jirtay. Casharada si wanaagsana la siiyaa, macalinka wuu noo sharaxayaa, si midba mid waa noo kala dhigdhigaa, wuu noo fahansiinayaa. Moobeelada waa la fuulaa, waayo qalabka dhan waa haysanaa, waa kala dhigdhigaynaa, haddana waa isku soo celiyaynaa. Haddii bool laga fuulaa, haddii wasaq laga bixiyaayo, qalab kasta waa noo yaalaa. Hamiga nolosha waa mid haween, waayo marka aad ku dhiirata inaad hawli qabato ma sahlana. Nolosha ayaa kuu iftiiminaysa in aad wax ka bedesho rajooyinkii aad ku fikiraysa, taasi oo kuu horseedaysa in noloshu ay wax ku barto. Inkastoo Soomaaliya ay hadda qaarkii dumarka qayb ka yihiin nolosha qoyska ayna soo dhiciyaan masaruufta reerka. Iqra Cabdi Maxamed waxa ay tilmaamaysaa sida ay ugu suurta gashay inay barato farsamada moobeelada iyo sida ay ugu kaaftoonto in taleefoonkeeda ay geysato goobaha lagu hagaajiyo. Fikradan waxay igu dhalatay mar dhow 2019kii, waxaa jeclaystay inaa barta farsamada moobeelada, taasoo looga barta ragga, balse ani waa jeclaystay, waa fikirkeyga. Maadaama gacanteeda ay waxay baratay, ma rabo inaan qof lacag ku siiyo aniga camala, waxaan rabaa inaan gacanteeda ku shaqaysto ama aan ku samaysto ani wixii markaas igaalaysan ama dadka ii dhowba u caawin karo. Magacaygu saddexaan waa Maxamed Cabdullaahi Cabdi. Waa baraha farsamada moobeelada gabdhaha, waxa uu tilmaamayaa sida uu baraatikada ku siiyo gabdhaha casharada kadib iyo inta qalabka uu ku baro uu ka kooban yahay. Gabdhaha iyo meeshaan aan wax ku baro waxaa baraa moobeelada sida loo sameeyo, sida loo farsameeyo, sida ay adhowta qof ugu baahan laheen oo iyaga ay isku anfici lahaayeen. Moobeelada meeshaan lagu sameeyo waxay u qaybsamaan laba qaybood. Kow, inaa gacanta farsamo ah ka qabato oo loo yaqaan hardware. Labo, inaa aado software. Software waa gacanta sida jebiska oo kale iyo waxyaabahaas, halka hardware-ku uu yahay farsamo gacanta laga qabanayo. Mar kale Najax ayaan weydiiyey sida ay u rajaynaysay in farsamadani ay ugu shaqaysato maadaama hawshani lagu yaqiinay ragga oo kaliya. Waxaan rabaa inaan ku shaqaysto oo meel ganacsi aan ka furto si aan familkayga hadda waa isoo garab qabteen ilaaha mahad iskale in ayagana aan wax ugu taro. Waxaan u rajaynayaa inay sidoo kale u bartaan yacni isku haleynin, gacan iyo xoolo dad leeyahay oo kale gacantooda ay kasoo saari karaan, xoolood ay ku dhacsan karaan. Keliya hawshaa nin ma loogu talagelin, gabar xataa waa loogu talagalay mugta. Waxaa dhiilahay hor u socdaa dhiilahay. Si kastee u hardamaan dumarka marnaba kuma guuldareystaan waxa ay baranayaan inay ka miro dhaliyaan si markaasi ay u sameeyaan horumar anfacaad leh oo kaabo u noqda naftooda iyo midda qoyskoodaba. Aasaasaha macadka dhaqaalaha bulshada Falxado Sheekh Maxamed ayaa sharaxaad ka bixinaysa sida ay u rajaynaysa in kaalin ay ka qaadato horumarka gabdhaha. Waxaa Ilaahay noo suurtageliyay dhowr farsamo laga bartaa in haweenka ay farsamada moobeelada ay bartaan. Farsamadaas moobeelada ay tahay in berri mustaqbalkooda iyo ayitinkooda ay wax ku qabsan karaan. Gabar walba ay wax baratana ay tahay bulsho wax baratay
إن قبل كستو إيه فرسما التليفون هذا إيه براتنا بوسيشن هداي فروته إيه الكذا نفس الدا مستقبل كذا إيه أنت قبله أنا أقول وعارم بران إلي وسمين كرتو برنامج كاسا إله سبحانه وتعالى هو جوليسية هذا نواد جدي وغيران لبعتن قبله فرسما الموبايل برنامج إن هذا عضو رئيسي خوش ساسي أسعته أما الحسن شيللة يونيفرسال تي في مقدشو.